mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta dood xoogan ka yeeshay arinta ku saabsan go'aankii xukuumadda ay dawladda Itoobiya ugu gacan gelisay qalbi dhagax. Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa sheegay in go'aanka xukuumadda uu ahaa mid sax ah oo ay mas'uul ka tahay ammaanka iyo siyaasadda dalka. Xildhibaanada ayaa ahaa kuwa aragtiyo kala fog meesha ka jeediyey, waxaana loo kala qaadi karaa kow qayb xildhibaana ah oo soo jeediyey in arinta qalbi dhagax guddi loo saaro, qaybta labaad oo ah qayb ku doodaysa in heshiisyada dhammaan la keeno golaha si doodad arrinta qalbi dhagax loo galo, iyo qaybta ugu dambeysa xildhibaanada oo xukuumadda aaminsan lehna iyada ayaa mas'uul ka ah amniga iyo siyaasadda dalka. Waqti badan oo ay fadhiyeen khudbadihii xildhibaanada ayaa ahaa mid sida tan u dhacday: wuxuu ku saabsanaa in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo deganaanshaha deegaankaas maadaama dagaal uu ka dhacay, iyaguna ay sheegeen dad carqaladeynaya amniga deegaankaas ka jira oo meesha ku dhex dhumaalaysanaya inay jiraan ayuu ku saabsanaa. Laakiin wax quseeya ma ahayn isdhaafsi maxaabiis ama eedaysanayaal iyo dembiilayaal ama arrin ka hadlayda dhiibidda dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed ama dhinacaas. Heshiiska waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sano, labadii sano uu jiray hal qof oo deegaankaas laga dhiibay oo dowladda Itoobiya loo dhiibay ama annaga dowladda Itoobiya aan ka codsano loo soo dhiibtay ma aysan jirin mudana guddoomiy. Marka siyaasiyiintu waa kala faa'iidaysan kartaa, laakiin barnaamijyada qaar in loo kala faa'iidaysto waa reeban tahay, sababtoo arrinta arrin ciyaar ma ahayn. Arrin waxay ahayd runtii dhib farabadan oo ka jiray oo dadka shacabka lagu kacashay oo shacabka runtii loogu talagalay xataa in dowladda lagu dumiyo. Waa sheegi karaa haddii loo baahdo, waa cadday karaa aniga. Dalkan institution soo leeyahay madaxweyne uu leeyahay madaxtooyo, xukuumad prime minister, wasiiro, taliyaal, aniga mudana baarlamaan ka tirsananahay. Siyaasiyiinta isku daya barnaamijka ay lugtii geliyeen waxaan leeyahay arrintaas arrin qalad ay ahayd. Waxaan rabaa qof waliba shaqada u leeyahay in lagu ogaado. Iyadoon habraaci hadda sidii laga dhawaajinayay habraaci sharciga iyo dastuurkeena waxaan waafaqsanayn loo maray in lagu wareejiyay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo 4 shay inay qaraarkii iyo go'aankii golaha wasiiradu inuu 4 shay ku xadgudbay. Kan koowaad waxay tahay diinteenna. Xadiis Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa sheegaya inuu yahay qofka muslimka ahi qofka kale walaalkiis uusan dhiibayn cid kale oo cadow ku ah uusan u dhiibayn, isla markaasna inuusan khudlaaninayn oo dhabarka uga imaanayn. Ugu dambeyntii guddoonka baarlamaanka ayaa soo jeediyey in arrintan loo xil saaro guddiyada gaarka ah si loo eego xeer hoosaadka waxyaabaha uu arrintan ka qabo iyo sida ay mudanayaasha u kala afkaar duwan yihiin. Kasoo baara daga arrinta tan oo markaana golaha kusoo celiya dhammaan shacabiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar labaad aan ku celiyo arrinta tani waa idin maqalnay baarlamaankii. alxamdulilah mahad ilaahay yaale gol aanu leenahay oo shuruuc baanu leenahay aan ku kala baxno wixii la toosinayo iyo dhammaan la dejinayo ha loo daayo, kuna kalsoonaada wakiiladiina xildhibaanadiina golaha shacabka idin fadhiyo insha allah iyadana xal ayaana ka gaarayna. Laakiin dibadda ha la joogo, gudaha ahaato, ha la ilaaliyo xasiloonida, ha la ilaaliyo, yaana la dhegaysanin kuwa beenta shubaya meelahaas wax ku qorqorayana. Iska ilaaliya haddaad boontaan telefoon noo soo dira na wareysta websitekeena aada. Laakiin waxaan tarorogta hadda sida uu guddoomiye ku-xigeenka labaad uu sheegayay waxyaabaha noocaas oo kale dadka dibadda jooga oo qurba joogta ah way ku laabkacay. Cabdirasaaq Maxamed, Hormarka TV, Muqdisho, Soomaaliya.